kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya macallimo waxaan u maleynaa 32 ciyaariyahan sodon qofaan hadiida aan u talagalno ciyaartoyda shoobiyar ay ka dhigtaan haduu ilaahay raad waxaan rabnaa insha Allah markaan dalka ku laabano haduu ilaahay raad waxaan ka dhigeynaa ma yeelayno madaxweyne farmaajo si kulul ugu jawaabay hadalkii badalka ahaa ee ka soo yeeray wasiirka dhalinyarada oo sheegay in ciyaartoyda xulka qaranka la siinayo $100 farmaajo ayaa ballanqaad weyn u sameeyay xiddigaha xulka fadeexay ceeb ku dhacday dabuul jadiid oo koobkii labada dhig ka jartay hadaba halkee la geeyay warkan ayaad ku daawan doontaan xasan sheekh oo sida ciidan military ah ula hadlay ciyaartoydii madaxtooyada la geeyay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran ayna ku bilownay madaxweyne farmaajo ayaa si kulul uga hadlay hadal bahdil laha oo ka soo yeeray wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya oo sheegay in ciyaartoyda qaranka koobka soo qaaday uu siin doono $100 taas oo la yaab ku abuurtay dhammaan baahumada Soomaaliyeed si weyna looga falceliyey baraha xiriirka bulshada wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya Maxamed Barre oo hadal kooban jeedinaya ayaa ballanqaad u sameeyay ciyaartoydii Soomaaliyeed ee koobka Afrika ee bariga bartamaha soo qaaday isagoo sheegay in ciyaaryahan walba $100 uu siinayo taas oo noqotay mid la yaab ku abuurtay dadka Soomaaliyeed maadaama ay ka filayeen in lagu abaalmariyo ciyaartoydaasi lacag intaasi ka badan wasiirka ayaa yiri qof kasta oo ciyaartoyda waxa uu leeyahay $100 waa abaalmarin aan si gaar ah idinku talagalay maaha mid dowladdiina idin siisay iyo erayo kale iyo ku dhawaaqay balse hadalkan ayaa waxa uu noqday mid fadeexad weyn ka dhex abuuray baraha xiriirka bulshada wasiir Maxamed Barre oo ah nin dhalinyaro ah oo aan in badan lagu aqoon arrimaha ciyaaraha balse awood qaybsiga beelaha ku helay xilkan ayaa haddana abaalmarintii laga sugayay ciyaartoyda qarankeena ka dhigay mid aad u hooseysa taasoo badal weyn ku noqonaysa ciyaartoydii u dhabar adeegtay calankeena iyo ciideena taariikhda weyn u soo hoyay dalkeena Soomaaliya wasiir Maxamed Barre ayaa hadda waxa hadalkiisa si weyn loogu lafagurayaa baraha xiriirka bulshada siyaasiyiin iyo masuuliyiin badan ayaa si weyn uga carootay dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo oo qoraalka wan ka soo saaray hadalka wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yiri maaha wax la aqbali karo bahdilada loo geystay daayarta qaranka Soomaaliyeed maahan in wasiirkii dhamaaya dhalinyarada uu ku hadaaqo erayo iyo sidoo kale hadallo aan ku habooneyn niyadiska ciyaartoy ee ka soo qaaday koob dalal badan oo diriskeena waxaan u ballan qaadayaa cid walba oo ka tirsan ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ee koobka soo qaaday inaan ku marti qaadi doono casharaf aan gurigeeyu sameynayo iyo inaan siin doono lacag ka badan midda uu sheegay wasiirka ciyaaraha Soomaaliya oo uu sheegay in lacag ay ku qancaan uu siin doono isagoo farmaajo qariyay cadadka lacagta ee uu siin doono dhalinyaradii ku soo guuleysatay koobkii bariga bartamaha Afrika ee SACAF ee sanadkan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya horey waxaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu sidan oo kale isna casharaf ugu sameeyay Itoobiya ciyaartoydu ku siiyay $100 taas oo noqotay arrin fadeexad ahayd haddana in isla wasiirkii ciyaaraha bulshada hortooda uu kaga dhawaaqo ereygan maanta waxa uu abuuray rajo xumo iyo in niyad beel ay qaadeen ciyaartoydii qarankeena ciyaartoydii guusha gaarsiiyay dalkeena kuwii dhigooda dalalka Afrikaanka koobka soo dhex qaaday oo ay maanta mudnaayeen in mid kasta la siiyo hooy iyo baabuur balse $100 gacanta laga saaray laamigan lagu diray arrintan oo marka lagu fadeexaynayo kooxda maamulka ee dambul jadiid balse madaxweyne Farmaajo ballanqaadkiisa ayaa durba si weyn loo hadalhayaa waxaana la sheegay in Farmaajo oo xilligan madaxweyne ka ahaan lahaa Soomaaliya ciyaartoydan maanta ay heli lahaayeen hammaamuus iyo protokol ka weyn midka maanta u sameeyeen Villa Soomaaliya iyo bahdilka weyn ee ka soo yeeray wasiirka dhalinyarada oo sheegay in ciyaartoydu xukunka qaranka la siinayo $100
iyadoo la sheegay in lacag kale oo tir badan ay u talagaleen villada jeebku marsaday wasiir maxamed bare oo ah daayir aan wili qoyin dhaqaale far badan aan ka helin dawladdan maadaama markiisii horeba uu iska ahaa ee ganacsade balse siyaasada uu doonayo lacag inuu ka sameeyo sababahaasi kuwa kale ayaa lagu aaneynayaa in ciyaartoydan aysan helin dhiirigelintii uga baahnaayeen qarankooda iyo dowladooda federaalka soomaaliya dhinaca kale haddii aan eegno fadeexad iyo ceeb weyn ayaa markan hareysay kooxda maamulka ee dembilojadeed kadib markii koobkii dahabka ahaa ee afrika ay kasoo dhex qaadeen ciyaartooda qarankeenna dheg laga jaray maadaama tani ay noqonayso in si weyn loogu xun yahay guusha qarankan ay soo hooyeen dhalinyarada soomaaliyeed koobka oo muuqaalo laga soo dubay ayaa la arkayay isaga oo labada dhagood ee koobka uu leeyahay mid ka mid a ay jaban tahay taasoo la sheegay in villada dhexdeeda lagu jebiyey xilli dabaaldeg ay ku jireen ciyaartooyda siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada oo barxadda villa soomaaliya isugu tegay kooxda maamulka ee dembilojadeed ayaa markan waxa ay wajahaysaa fashil iyo dhaleeceyn weyn oo xagga bulshada uga imaanaysa oo la xiriirta hamaamuuska iyo qaabilaadda ay u sameeyeen ciyaartooydii koobka soo qaaday iyo halka darajo ahaan la dhigay waxaana xasan sheekh maxamuud lagu eedeeyey in si aan habboonayn uula dhaqmay daayartii soomaaliya magaceeda kor u soo qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isagu soo dhaweyn iyo sidoo kale kulan ugu sameeyey madaxtooyada daayarkii 17 jirada ahaa ee kusoo guuleystay koobkii sakaaf 22 ee ka dhacay dalka Ethiopia kaas oo 8 waddan oo afrikaan ah ay uga soo dhex qaadeen dhinaca kale xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ballanqaad kale u sameeyey ciyaartooyda isaga ah oo sheegay in ay dhiirigelinayaan qof walba oo soomaaliya oo soomaaliya magaceeda kor u qaada balse waxa ay u muuqatay hadalkiisa iyo khudbadiisa in sida military oo kale uu khudbeynayay ciyaartooyda taasoo dadka badan ay ku dhaliileen in si damqasho leh uusan ula hadlin ciyaartooyda maadaama ay rabaan in si maskixiyan ah ciyaartooyda lagu dhiirigeliyo maadaama si awood ahaana koobka ay kusoo qaadeen haddana madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa hadallo u muuqday kuwo kulkulul kula hadlayay ciyaartooyda isagoo sheegay in gacanna shabaab ay kula dagaalamayaan gacanna waddanka ay ku dhisayaan iyo hadallo kale oo fara badan oo la fasirtay inay tahay mid aan ku habboonayn in da'yar farxad lala qaybsado la doonayo lagula hadlo hadallo u muuqda inay yihiin kuwo xamaasadaysan oo dhinaca kale u dhigaya oo ay xitaa suuragal tahay in naftooda ay halis geli karto ciyaartooyda sidaa xogta la helay ay tilmaamayso koobkii laga soo qaaday magaalada Addis Ababa ayaa hadda yaalla villa Soomaaliya waxaana gebi ahaan ciyaartooydii ay iskaga holaaleen xarunta villada iyagoo aaday guryahooda Muqdisho ka degan yihiin tani oo mar kale muujinaysa in weli dhiirigelin fiican aysan helin macalinkii iyo kooxdiisii xitaa macalinkii koobka sababtu ahaa inay qaadaan ciyaartooydana uusan helin hamaamuus iyo brotokol weyn oo kor lagu qaadayo aqoontiisa tababarnimo iyo xirfadiisa sportiska guud ahaan saaxiibayaal wanaagsan intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe waxa ay ka tageen sidaas iyo nabadgelyo.